waxaa maanta magaalada boorama lagu qabtay munaasibad ballaaran oo si heer saraha loo soo qabanqaabiyey. munaasibadani ayaa lagu daafurayey jaamacadda golis fariixida magaalada boorama. jaamacadda golis oo qaybo kala duwan ku leh magaalooyinka kala duwan ee somalilan ayaa munaasibadani lagu qabtay gudaha magaalada boorama. waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga somalilan, agaasimaha guud ee tacliinta sare, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska somalilan, murashaxii madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaridka wadani, iyo saraakiil kale oo ka socday isla xisbiga mucaaridka wadani, aqoonyahano, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo qaybo ka mid ah bulshada kala duwan ee ku nool gobolkani awdal. waxaana ugu horreyntii munaasibadani ka hadlay madaxweynaha jaamacadaha golis ee somalilan dr siciid, iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda golis fariciida magaalada boorama rofesor cabdirasaaq suleymaan ibraahin, iyo dr maxamed sheekh xasan oo ah gudoomiyaha boorka jaamacadda golis fariciida magaalada boorama, iyo sidoo kale dr cabdi xuseen gaas oo ah gudoomiyaha jaamacadda golis fariciida magaalada hargeysa waxayna sheegeen in yar baan doonayaa inaan ka sheekeeyo taariikhda iyo waxqabadka jaamacadda golis. waxaase aan doonayaa oon maanta aad iyo aad ugu faraxsanay jaamacadda golis oo 15 sannadood maanta ay u dhammaatay 15 jira. jaamacadda golis waxaan ku furay barnaamijyo loo baahan yahay, waayo baahida ugu weyn ee waddanku u baahnaa, markaa ma wada qaban karo baahiyo dhan. laakiin waxaanu nidhi kuwa loogu qaatay aan qaban karaa. waxaanu marka u horeysa waxaan u baahannahay inaan samayno ummad mutacallimiina oo tacliin aan barro. waxaana igu imanaya waxa weeye tayada ay barnaamijyadeennu leeyihiin. waxaanan anigu waalidka kula talinayaa haddaad doonayso ardaygaa aad dhashay inuu wax wanaagsan barto oonu hadhowna guriga kuu fadhiine badanaa uu shaqo galo, hawdayma la'aanin jaamacadda golis ayaan leeyahay. tayadaa la xoojinayaa, tayada waa in tayadii la xoojiyaa. markaa tayadiina waad ku nasiib badnaateen, curriculum idin diyaara haysataan, laababbaa laydinku casuumay, laababkii waad ku baran kartaan wax. markaa waa jaamacad brand name, idinka hawsha intiisa kale idinka idin haysataan. jaamacadda waxaan idinku ballan qaadnay, anigoo mostly gacanta ku haya jaamacadaha badankooda, waxaan idinku ballan qaadnay manhaj aanu ka shaqaynay imika muddaba sanad haddaanay ka badnayn. manhajkii oo diyaara, manhajuun ma aha, waxa weeye very specific, isagoo khaas ah oo inoo sheegaya sida loo dhigayo iyo sida natiijooyinkiisa loo helayo. kulley gobolka jaamacado badan baa ku yaala, laakiin jaamacaddan waxay kaga duwan tahay oo aada u ilaalin doontaa xagga laydin sheegay tayada ee dhammaan ardayda ka baxday sanad dugsiyeedka 2019-2020. waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo jaamacadda golis. hadda admishonkii ama diiwaangelintii waxay ka socotaa xarunta jaamacadda oo ku taalla kasoo horjeedka Golden Restaurant and Cafeteria. way iman karaan mar walba, way furan tahay, markaa jaamacaddu waa idin soo dhoweynaynaa. intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaashii, waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasibadani ka soo qayb galay waxayna sheegeen waxaan leeyahay waxaa jira jaamacado fara badan oo gorgortamaya, waxaa jira baraanjiyo fara badan oo magaalada ka furan. jaamacaddani waxay la kowsatay oo la tallaabsatay qarankii iyo generationkii aas-aaskii nabadayntii ummadda oo ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee bareefada ee laga furo carriga Somalilan. taasina horta waa mudnaan gaara oo ay leedahay jaamacaddu, waana nagu soo dhoweynaynaa. haddaan u baydho xagga cilmiga, inamada waan u dardaarmi. waxaan leeyahay waad handisteene, allah idin taageere. khayaano iyo been iyo isdabamar iyo khilaaf iyo qabyaalad iska ilaaliya. aanu noolaan karin. ilaahay waxaan ka rajaynaynaa marka hore in ilaahay inoo aqbalo wixii aanu nimidnay, kana dhigo jaamacadda golis qaybteeda boorama mid lagu intifaaco oo ciddii furtay iyo ciddii ka hawlgashay iyo cidda wax ka baranaysa ardaydaaba in ilaahay ku anfaco oo loo aayo. laakiin sidii intii iga horreysay ay sheegtay, waxa loo baahan yahay waa jaamacad tayo leh. sicid waa u diyaar oo kaa naftiisa ku ilaa iyo maalintii waday. waa uga hambalyeynayaa jaamacadda golis. waxaan leeyahay jaamacadaha kalena
horta intaynaan wax dal kale inaagu anfacaya ama dalka loola shaqatay intaynaan u talaabin dalka gudihiisa waxa ka soconaya inaan anfacaya in hoos ugu foorarsan een golis waxay jaamacada dheertay baa idin sheegay waxay jaamacada dheertay waxay la barakada way barakowday aqoontuna hadaanay barakalahayn faa'iido ma leh ninka ila waxbaad baratay buug buug suutumbo noqonaya haduu bilaa barakeeyay annana waxaan ku ducaysanaynaa barakada aan ku ogaa golis inanagu reer u dalna ilaahay noo barakeeyo jaamacadan golis hadaan u soo noqdo saan u sheegayba waa jaamacadii ugu horeysay ee private ah ee Soomaaliland laga sameeyo 2005 oo hadda maanta 15 sano jirsatay waxa dareemaysaa in ay jaamacad diversity tahay oo ballaaran oo dadkan gudoomiyasha ka ah ama maamulkii ay si wanaagsan ku wadaan jaamacadaha waxa weeyaan qofka intuu isbaraa ka badan inta la baro intuu isagu baaraa ka badan inta wax la baro marka tayadu waa very important waa dadaalaysiin meel aan waxba jirin baad ka soo qaateen ugu dambeyntiina waxaa si rasmi ah xariga looga jiray xarunta jaamacadda Golis ee ku yeelan doonto gudaha magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal waa Cabdullaahi Daahir waa STV-ga caalamiga ah saab magaalada Buurama